الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ولاليال دادوينا رير سناك وإلا شري هلكي أن استغنبا العيد اللو تاقنا إلى حد كسناكتها مصوغ اللي إيا مانتا أو عيري قابو وحان هرين لو أرن أما صوبحان هرين لو أرن أو كالقعل إيا حيسه يا حماس الوطة أو أن شيخ يا عروري يا عرور يا رج يا هوين أن أكره هرم أو مدحدود يهرقومين إيان ولا لي الفرحة يا غير رينتا يا كالقاع كانوا تستان آدي آدي بارو ديك المهر دقينا جزاكم الله خير. صباحا الوحو الموتينيا صباحا وحو شيقيا داتك السنة كنول يا مانتا داتك عرقابة قده هذا دقري إنا يقصوا بحين قف معها داتك الهيب المسور دوين ايان هيب اللو متاقنا نبتا يا حروشا يا سوچاتك وحا لقري قارار نمدا يسور دوين ايان مدا حروين وواقف لكن وحا السيدة شرفتي قرنكا يا قرنمدا وحوياي كاسا سور دوين وحي موجينيسا كالقعيل كأو قبطان قرنكينا وحاد موجيسان ولا لماذا وحيسان قرنكينا إيهدادكينا إيهدالكينا دل وحا موجيسان مرقها أي دكريهين قرنكو إيهسا وطوى نيسان مرلبات دلوينا ريع القالو يقول كوردنبا يما دحلودا برسابكا ميركا أضياشودا سلاطينتودا هبلهودا لنيردودا آدي آد بانو ديك مهدقينا فرين تانا قرنك السومالي لان نرودانو ويكا فرحينيسا عادل ويسومالي لان دو ويكا نحينيسا جزاكم الله خير سودا ويكا ولا ليا المانتا انتا وحاوتا وادينا نسكون نزوا وناك يا هرو مركا دلخير نو ندورينا هرو مركا نوحا كوكا انا نبدا نبدا واي نو وناك ستا مرمال او بنا آد بنا نور يهيما خلاف باتشرايا ما نقول بهاول باتاجن الدنيا واقبي أمة ابن يو أمة بحسنته زادر تين وحلاص ما يستعمل ملحظة هدو عاقل يهاي هدو سوداي يهاي هدو يهاي مير يا برانسا يا بارلمان يا مدحويني يا علماء واحد نوصى ما يستعمل إيه لأنه ما نقول بقبيه اللي بفينه مركا ما نقول بهاول باي نور تاجن ما أنت هاوش أي نور تاجن تو بدن أول لقى بقى معها تقول لك أنا حقول لك ورنا معها وحول عادي ومع ربا تقول لك تقول حالي كبير مركا القبر كسنة قوى نبض وحول لي على أنا الله الله قبر لك يا الله قبر الله صحي مع ربا ومضاحي يا شعب على سوى تريد سنة قد بدأت قبر الله هل كان سلطان رشيد مركي وحد لعيي ويني سومالي ودنبا تشوفتا يا ديرك ميديا قارين لان سمال لان دي وار سومالي ودنبا كسو فرعتو سومالي ودنبا تشوفتا سومالي ودنبا كفانيس وهو يدي سوماري ودن لكن ده إلهي بقعدة بركيسان إيه لغا سو ترمي إيه حج كره إيه دهب كره إيه بطره إيه ساج كره إيه دادك وعلى إلهي وحو كوبة وكو أبوري دولة دهار إيه نقطور دالك سوماري لان حدا يتاي تاريخ ده المشيد يا حدا يتاي تو قريمو يا حدا يتو هلقن تاي وادر سوماري لان إلهي كو أبوري أو تاريخ لاره أو أدرك كلا أنا لو وذاكين لكن ما يعيد أي لو وذاك تارا أنت صار وصحيا هل كان مالك يقول دم بيصير دور قلب بانك عضلي وحنك عضلي دتك سومار لا المرك لي هاي وحبا يسوق قريب منا دور باكر ته دور ده وحلو قال هك سومار لا سياسة وهاي حزب هذا كاملة يا مدح سومار من عبيه سومار بك عري أنا كجوستان مالك ورور هذا نوكل عليا horta waxaan idin sheegayaa Soomaaliland dadka ku nool haadka u bariyeeyay ilaa ka u galbeedeeyaa marka magaca Soomaaliland la yiraahdo sharaftiisa Soomaali iyo wanaageeda iyo horumarkeeda iyo wadajirkeeda koobay ka yeero iyagaa bilaabay taariikhdu waa maguuraan sidii baan u jecelay Soomaaliga inuu wanaagsanaato haddaba waxaan leenahay war Soomaali haddii dowladda istaag ka xumaatay oo ka duntay oo ognahay oo muddo toddoba iyo labaatan sannadoodan muru ku jirto
walaalayaal qaybta ay murugu ku jira ee qasan ee inagalayna dhibaysa iyaguna isdhibaya waa qaybtii talyaanigu xukumi jiray. waxaanu jecelnahay walaalgooda iyadanu wax la qabanaa labadaba, waxaanu jecelnahay inaanu ka ammaan helno annaguna ammaan siino. weliba dadna way isu xignaa, af soomaalina waa ku wada hadlaa, dhaqanna waynu wada nahay inaanu idinla xalino mashaakilkiina. laakiin soomaalilan dib bay dood ka qabtaa walaa aqbalay, waxa weeye gurigeygaa gubanaya ee igu kaalay oo iga gubo, haddii kale kaaga aan kula gubo oo iga tegi mayso dadkaad la geysa waa ku jiidanaya. warde caqli ma aha. soomaalilan 72 sano dhisnay, ciidamo ajnabi uma iman, ciidi mushahar ma siinin dowladdeeda, ciidankeeda ciidi mushahar ma siinin. madax dhaqameedka kolba magaalo looguma yeerin sawaaxili iyo magaalo ajnabi ee madax dhaqameedkeeda iyagaa sanaa ka bilaabay. shirkii u horreeyey ee nabadaynta ee soomaalilan ee 1999-kii halkanaa laga bilaabay ka ugatay ilaa iyo booramuu socday shirkaas. maanta waxaan leeyahay haddaanu soomaalilan nahay wartani way dhisantay oo wax badan bay qabsatay oo gudaheedii bay hagaajisay oo inta ka dhibanna way hagaajinaysaa. qolada talyaan goysan jiray koonfurta waxaanu leenahay war walaalayaal annagiina na dhibte oo maalin walba qas iyo waxaad ila joogtaa dhibaato. annagu waxaanu wadaa nabad iyo wanaag ee waxaanu doonanaa inaan wadaaga idiin soo fidinno, idinkuna aan dabka iyo sharka naga haysaa. intaanu isku haynaa waa intaa keliya. salaagna waxaan leeyahay gaadhigu jeen buu leeyay, jeenkaas wuxuu leeyay gaadhiga candada la yidhaahdaa hamsatu wasal bay waa dad yidhahda markay xurufta isku xidhayaan. sanaag waxa weeye meel shirka soo farcamay, waa meel cid waliba degan tahay, waxay noqonaysaa hamsatu wasal tii soomaali isku xidhaysay dhaqan ahaan iyo isfahangalad ahaan iyo baayic muftara ahaan. hadday dowladaha soomaalida iyo soomaaliya iskhilaafsan yihiinna waa tii ka qaadan lahayd roolka ugu wanaagsan ee u sheegi lahayd waxaanu qabsanay iyo waxaynu ka diidannahay. soomaalilan lagu xabar maayo soomaali bay magaca soomaaliyeed bay ka diidiinaysaa. soomaaliyeed naa ku faanaynaa, islaamkana naa ku faanaynaa, diintana naga u gurmanaynaa, wanaag baanu doonaynaa. qofkii shar wado waxaa leenaa sharkaaga naga da, hadduu sharka naga da waa waa iska qabanaynaa keliya. weliba nin walba wanaag baanu la jecelnahay. maalinta hore intaasaan ihin, maantana fariinteedu waa tii, waa nabad, waa walaaltinimo, waa horumar, waa wax wada qabsi, waa khilaafkeenna oo aynu si caqli samiyo u xalino. ninka ceer gaabe eedeynayana wax dheeraada ka jirana waa beenti. dad gobol walba khilaafi waa ka jira, gobol walba qabaari waa isku laayaan, gobol walba dad waa isku diidan yihiin. waxu dheeriyo lagu canaanan karo sool sanaag ma jirto. qalbi furan iyo wanaag iyo fariinta aan noo dhinteen baanu soomaalilan u geynaynaa. faankana waa idin ogolahay. intaasoo dhan waxaynoo raadsiyey. wasalaamu calaykum waraxmatullah.